waxaanu diyaar u nahay meeshan lagu sheegaba inaanu ku calaamadeyno oo ugu tagno oo ku weerarno bartii ay nolagu sheegaba ayaanu diyaar u nahay horlugud waa inoo qorlugud horlugudna waxay noqonaysaa meel galgelin gelashadu ay ku galgelinaysaa dalka magacayga kuu sheego iyo muxuu ahaa teetalkayga magacayga waxaa la yidhaa cabdilaahi cali sabatar muxuu ahaa waxaan ahayn muxuu ahaa degeenka madaaficda goobta ayaan ahay muxuu ahaa shalay waxaan ka dagaal galay meesha la yidhaaho meesha la ku dharkayn meesha la yidhaaho muxuu ahaa balli cumar dagaalkaa markaanu soo gebagabayno aanu kaga qabanay gaadiid badan iyo hub badan iyo ciidan badan oo maxaabiisa ayaa haddana waxaan ka soo qayb galay dagaalka migaagli muxuu ahaa qayb naga mid a xaggaa waxaanu ku qabannay 16 baabuur oo tekhnika oo isugu jira suugag teedhisabanno dhashiikayaal isug beebeeyo isugu jira halkana waxaanu kaga gubnay hal gaari oo tekhniko qorisaariya baanu kaga gubnay maxaabiis badanna waa ka qabnay maasha allah meesha la yidhaha muxuu aha ballacayaale ayaanu kaga soo hadhnay u dhow galgal haddana diyaar baanu nahay waxaan naga ballana tallaabo dambe hadday soo qaadan hooyaday horta eedaan midda kale ma sugi doonno ciidan dambe ay soo urursanayaan taa kuley dambe ay soo urursanayaan dib uma sugi doonno waxaanu diyaar u nahay meeshan lagu sheegaba inaanu ku calaamadeyno oo ugu tagno oo ku weerarno bartii ay nolagu sheegaba ayaanu diyaar u nahay waxaad iga warantaa shalayto maalin walba qanimeydan soodan maxay tahay shalay keliya 16 ka qaadateene tali balab arrinta nimanku qaabkay markay dagaalaama niman yaacayaa dadkii bu ilaa hadda waa isbadidiin lahay maxaa khaldan waxaa khaldan qoryahaanu ka furanay bkmyada hal qoryo oo silsilada ku xidhan tahay ma jirto qoryihii bay daadiyeen silsiladii bay la carareen baabuurtana dad ku dagaalami yaqaan maaha qoryahana wax ku dagaalami yaqaan waa dad ciyaalaha iskuulkii ay soo ururiyeen ee dhiman jiray malcaamadaha iyo iskuulka dhigan jira ay soo ururiyeen iyo qodayo qole reer miyiga oo aan qaab dagaal iyo nashqad waxba ka aqoon weyn marka ka dhaca dhishigu ka dalloco ama suuga yaacya ma marka suugu ka dalloco ama dhishigu ka dalloco ayay gebigooda waxay noqonayaan ta qoriga saa u tuura saa u yaacya waxaanu ka furnay 16 gaari oo tekhnika oo isugu jira 37 shilke suu dhashiike beebeeyo aan ku warhamo musabix horta u mahad celiyna garabkiisa allah garan leh musabix waayo sababtoo ah dee maalin walba wuxuu noo soo rarayaa hub cusub iyo qanimo ismaaciil horena khasaaru ku qabaayo dee wixii uu soo dhiibaba annana waa ka diiranaa mislada saraakiishaa la shaqeynayna marka hubkeeni baana la shaqeynayaba waxaan la shaqeynayaa geel horor iyo saraakiisha iyo musabixi dad u yidhaahdeen hub inta loo soo dhiibo geeya danana marka inoo kale waa ka diiranaa an alxamdulillah baanu leenahay musabixi soo wad qorlugud waa inoo qorlugud qorlugudna waxay noqonaysaa meel galgelin gelashadu ay ku galgelinaysaa dalka in qorlugud ololi doonto ciida isugu tegi doono isla dhaafi doono ilaa iyo burcana isla socon doono amatullahi barakaatu daawadayaal halkan aan joogaa waa furinta hore ee deegaanka meygagle gaar ahaan hallada waan hadda ku suganahay waxaan ku suganahay la suganahay saraakiishan ee ciidanka difaaca gobolka cayn oo runtii iyagu shalay u diiday dhiigoodiinoo horay naftoodiinoo horay inay soo galaan maleeshiyaadka habar jeclo iyo ciidanka soomaaliya halkan halkan saraakiisha ayaan rabaa inaan horeysi aan kaga qaado waa kuwan ugu horreyntii waxaan ku bilaabayaa taliyo deeq oo ku sugnaa halkan sidoo kalena ambaan dowlaha ciidamada iyo saraakiisha kale aan wareysanaya halkan dhammaanta kuwa sugan deeq darajo shalay waxaad ku sugnayd goobta dagaal ka dhacay ciidamadaada dagaalka qabsaday noo horeysay ku dhaceen bal hadda iyo xaalad sheegta saaka alxamdulilahi rabbil caalamiin hadda wasalaamay umadda soomaaliyeed inay kasoo joogteen gaar ahaan umadda soomaaliyeed jecel shalayto abaar sagaaladii nimanka adowga ay slm waxaa weeye waxaa nagu soo qaaday weerar baahsan annaguna waxaanu arkisanay difaacyaga halka waxay ugu yimaadeen ciidan kii iyagu ku soconaya ka tira yar haddanana waxaa weeye ka tira yarade ka awood badan muquuniyaysnay ama muquuni kari waayeen ujeedkood waxaa magaalada aanu joognay meegaaga inay gubaan isku soo sawiraan taana waanu beeninay waxaa waye gaadiidkooda baanu gubnay annagaa isku soo sawiray
ugu yaraan 15 meey haddii waxa weeyaa arkay magaalada jeelle ee qalaynaya meel kasta midkooda meel kasta geeyay tagay inta ilaamay iyo qoruur la haysanay meed meel walba uga yaalay ee waxa weeye anagu dhaawacyadan qabanay nim xabiistan qabanay si nabad kaliya baan ugu jiray ama beer ee bal saatiyo qorte wallahi ee waxaan ogeyay waan xaal xileen ee xanaan anagu hadda insha Allah qorshayn sabbeen oo miyaa qorshayn laakiin anagu madama ay halkaan markii hore ka socotay haddana iyaga bilaabay taa ay bilaabeen insha Allah waxaan rajaynaynaa mid ay ku farxinno noqoto kagana harimayno qorniguna waa la soo dhaafi doonaa hadii Allah idmo ila wadaama goob yira gaatama baatina yan tagana hadii Allah idmo madama nolo bilaabay waxaan ka cararaynaa maato la qaxinayo madama anaga maatadayada hore loo qaxiyo loo xasuuqay maatadii la qaxiyay annagu wada u qaadanay oo ilaalinaynaa inaan ma taqaxin maadaama haddana ayuu way ka bilaabeen buufoodle iyo sunnigaag leh ka bilaabeen xabad xabadaas waxay noqon doontaa mid ay xunu ku reebto oo ay qoomo meeyaan marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh marka xigta annagu ku sugan difaaca ayaa milishiyaka Soomaaliland ay nagu soo weerareen aaga ilaahay haddadaa midadkoodii hortayadu dhooban yahay gaadiidkoodiina hortayadu ku gubanayaa uu yaalaa jawaabta aan ka bixinaynaana waxay noqonaysaa ugu horreysa sidoo kale waxay weerareen buqdharkayn wixii ka raacay gaadiidkoodii iyo maxaabiistoodii waxaa lagu hayaa laascaanood kuwii halkan anaguna maxaabiistoodii iyo gaadiidkoodii iyo meydkoodii intaba war dul taaganna waxaanu kaga soo harnay qorulgu markii aanu la gelinay gabar kuna noga dhacay shalay waxay ahayd ballanka iyo markii hore ama maamulkayga ama ismada iyada iyo waxgaradka igu nagula taliyana inaan xadgudbin bal ku joogno xuduudda maadaama ay garan waayeen iyagu oo ay soo xadgudbeen oo ay daalimin yihiin in aanu daalinka ah waajibkiisa marino anaguna waxa saaran waxaan hore ballan qaadnay haddii ilaahay ka dhigo haddii ay nagu soo xadgudbaan inaan isku wareysan doonno meel aan ahayn tanaanu joogno in qoro lagu ololi doonto ciida isugu tegi doonno isla dhaafi doonno ilaa iyo burcana isla socon doonno tii baanuna ku taagnay waxaanuna ka bixinaynaa sida ugu dhaqsaha badan jawaabta ugu degdega badan ayaanu ka bixin doonaa waanuna isu imaan doonaa insha Allahu tacaala.